soo dhaweyntii si ay kuugu yimaado iyo ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducayseeyey aad u ducayso waxaana ku soo dhaweynayaa wasiirka markaasna madax sultaan aadan iyo saddex madax dhaqameed oo kale waana inoo koobnaan doontaa insha allah waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo guud ahaan dowladda soomaalilanda aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay imikana qaabilaadda sultaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno dee hadal badani ma jiro mudane madaxweyne waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta annaga oo wadna oo gelbinayna sultaanka cusub sultaan daawuud sultaan maxamed sultaan cabdilqaadir aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay aad iyo aad baan magaranaysaa uga mabsuudnay sidii aad uga hadashayna si ay ehelnimo ka muuqato iyo mas-uuliyad iyo madaxweynenimo iyo tacsiyad bay ahayd oo waan dhegeysanayay hadalkii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah nimcadan badan ina siiyeyn ayaa mahadle aynan koobi karayn ee nabaddan aynu ku wada fadhinayna siiyey ee dowladnimadan laynagu kuunyayay inuu siiyey baynu u mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mahad labaad madaxweynahaynu u mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay soomaalilan sultaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay iyo sultaankan cusub caleemasaarkiisi siday u garab joogsatay intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa waana ku mahadsantiin iyaduu sultaanka sultaankiisii sultaankiiniyay oo soomaalida hore ugu mahmahdo layidhi awr laba la siiya dhar wanaag kufaan ma leh uu sultaankii guud yahay aad baan idinku mahadnaqaynaa waana ku mahadsantiin waxa hadalka iyagu ku urursayay waa ku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saartay sultaankii dhintay geeridiisii iyo sultaankan cusub caleemasaarkiisii soomaalilan guud ahaan iyo madaxweyne adigaba waa kugu mahadnaqaynaa waa ku mahadsantiin dalkana waxaanu leenay waxaynu ku dhaqannay ee aynu ku dhisannay waa dowladnimadaynu haysanno iyo nabaddaynu ku fadhina nin waliba xil ha iska saaro nin waliba ha ku taco waxaad ku tacabtoun baa lagu intifaacaa hadalkayga intaa ku soo dhaweynaya intaa wey dhammaantiin waan salaamaya madaxweyne gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya waxaan kuugu salaamaya sidii wanaagsanada sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen adduunyadu dee waa ka nasaar ka nasiibo nina waa sii socdaa nina waa imanayaae suldaankii inaga dhintay ilahay naxariista naha siiyo suldaankan cusubna ilaahay hawsha ha u fududeeyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ee ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka dhammaan dowladda oo dhan mahaddaasoo dhanna madaxweynaadaoo leh iyo dowladdaada aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa dee tacsiduun baynu iskugu nimide sidaa qaranka weyne soomaalilan uga baxuun buu inooga wada baxay ilaahayna waxaynuga baraynaa inuu ka waraabiyo jannadii firdowsa sida khayrka laalahay la waafajiyo suldaankii dhintana allah u naxariisto suldaankaa cusubee yaree da-da yarna ilaahay xilkaa ku asturo madaxweynahana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsane aakhiradiisana uu ku wanaajiyo adduunkana uu maxay ahday si wanaagsan uu kaga tagaya khaatimo wanaagsan maan raxiim aada iyo aad baan idku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta oo suldaanka daa-uud suldaan daa-uud suldaan maxamed suldaan cabdilqaadir aada iyo aad bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan oo aanu u ducayno oonu saragno qof ahaana sharaf bay tahay suldaankan intii dhimatee suldaan maxamed ugu dambeeya allah u naxariisto wixii muslimiintana allah u naxariisto innagana allah inooga daba naxariisto dalka iyo dadka iyo dunyadaba allah inoo barwaaqeeyo masaa'ibkaa ka dhacaya madaqadan inu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh ilaahay hainaga nabadgeliyo intaas waa duco ilaahay tii aabihii awiyaashii talaabadooda raaca allah ka dhow halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha allah ayuu mari doonaa kii dalka degenaansho iyo iskuwad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda ayuu ilaahay idinka ilahay ka dhiganaya isagana taas aynu baryayna
طب دارك رجل مين؟